aan kula wadaagay update-kii ugu dambeeyay iyo waxa caawa ka soconaya bariga dhexe iyo guud ahaanba Gaza. Macluumaadka qaybtan aan ku faahfaahin doono waxa qaybka Gaza miyaa la gaarsiiyay gargaarkii u baahnaa de. Maxaa ka dhacaya gudaha Gaza iyo waliba duqeymaha halkaas ka soconaya? Israa'iil oo wali ku guudisay in duqeyntii wadi doonto howlgal dhanka dhulka ay bilaabi doonto. Xadka u dhaxaya Israa'iil iyo Lubnaan oo wali dagaal ka soconaya iyo Hezbollah oo goor dhab sheegtay in duqeymihii ugu badnaa ay ku garaacday Israa'iil. Taangiina la burburiyay. Iran sa waxay ku guudisay in markan si dhab ah u taageeri doonto Falastiin iyo waliba unugyada kale ee dagaalamaya. Turkigu sa wuxuu ku booriyay wali hadii aan gargaarka la fasixi la yahay in talaabo uu qaadi doono. Macluumaadkan iyo kubi kale ugu dambeeyay ee xaaladda bariga dhexe ayaan qaybtan ku faahfaahin doonaa saaxiibyal. Habeen wanaagsan nagu soo biir Facebook-keena iyo waliba sidoo kale YouTube-keena. Aan ku bilaabo. Hay'adda caafimaadka adduunka WHO ayaa ka digtay in cawaaqib iyo natiijo qaraar ay ka dhalan karto xaaladda Gaza hadii aan gargaarka loo fasixin. Ayda xaqiijisan isbitaalada ay awoodi lahayn tirada dadka tirabeelka ee dhaawacyada ugu badan la gaarsiiyay isbitaalada Gaza ku yaala maadaama ay gabaabsi marayso dawadi sidoo kale na koronto aysan jirin. Qaar ka mid ah dhaawacyada ayaa hadda u dhimanaya dawo la'aan sida hay'adda caafimaadka sheegtay. Isbitaalada dhammaantood qalabkii iyo agabyadii kale ay ku shaqeyn lahayeen ayaa hadda dhamaaday. Korontadii ayaa ka maqan. Cawaaqib xoog leh ayaa ka dhalan karta Gaza saacadaha nagu soo aadan. Afayeen u hadlay WHO wuxuu sheegay in waajib tahay in Gaza loo fasaxo gargaar si hal loo badbaadiyo nolosha boqolaal qof oo reer Falastiin ah oo hadda isbitaalada ku jira. Agabkii, dawadii, korontadii guud ahaanba magaaladu way ka maqan tahay, waxaana hadda WHO ay sheegtay in cawaaqib xun ay ka dhalan karto oo natiijaduna ay noqon karto mid qaraar marka la eego musiibada Gaza ka soo socota. Dhinaca kale, Hezbollah oo ka dagaalanta Lubnaan ayaa sheegtay mid ka mid ah weeraradii ugu cuslaa maanta Jimcaha lagu qaaday saldhigga ciidamada Israa'iil ay ku leeyihiin xadka Lubnaan ee oo Israa'iil la wadaago. Sida uu warinayo wariyaha Al Jazeera ee ku sugan dalkaasi Lubnaan, Hezbollah ayaa weerarkan u adeegsatay gantaalada ridada dheeraya ama gantaalo meelaha fogfog laga soo ridaa oo ridada kuwa aad ku dheeraya oo meelaha fogfog wax ka dira. Madaafiic la haga iyo weerar toos ah ayaa lagu qaaday saldhigga waa saldhigga ay ciidanka Israa'iil ay ku lahayn xadkaasi Lubnaan. Hezbollah waxa ay sheegtay inay wadi doonto duqeymaha iyo waliba gantaalada meelaha fogfog ee ka soo ridayso ee lagu garaacayo saldhigyada ciidanka Israa'iil. Israa'iil waxa ay qiratay in saldhiggeeda la weeraray, weerar culusna uu dhacay. Waxaa kaloo Hezbollah ay sheegtay inay burburisay laba ka mid ah taangiyada Israa'iil ay u yiilay xadka kala qaybiya Lubnaan iyo Israa'iil. Dhaqdhaqaaqa kooxda lagu magacaabo Jihaadul Islaami ayaa ku baaqday Falastiin ee shacabka reer Falastiin ee degan daanta galbeed ee qaybta ay haysato Israa'iil hubka ay qaataan ay dagaalamaan isla markaana iska dulqaadaan cadowga. Israa'iil waxay hadda maamulaysaa qaybta daanta galbeed. Israa'iil waxay isku daysaa inay xanibaad ku soo rogto oo ay caburiso shacabka reer Falastiin iyo qaybta daanta galbeed oo dhanba ay rabto inay ciqaabto dadka rayidka. Laakiin dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Xamaas iyo waliba garabka kale lagu magacaabo Jihaad Islaami ayaa ku baaqay dhammaan dadka shacabka ee daanta galbeed ku nool in hubka ay qaataan ayna la dagaalamaan Israa'iil. Israa'iil ma harin qorshaan xabad ahayn hadda sida uu yiri xubnahan Hamas ka tirsan. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa sheegatay inay weerar culus kala kulantay laba unug oo ah unugyada hubeysan ee ka tirsan Hezbollah kuwaas oo adeegsanaya madaafiic dhulka laga hago iyo waliba in ka badan 25 madaafiic oo ah kuwa meelaha fafug wax ka dila. Weeraradan ayaa ka dhacay saldhigga ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin dhulka beeraha ah ee xadka Lubnaan. Israa'iil waxay qiratay weerarkan in waxyeelo uu ka soo gaaray qaar ka mid ah taangiyadiina la gubay. Hezbollah hadda waxay u muuqataa in Israa'iil ay ku ciqaabiso dhanka xadka Lubnaan. Weerarkan ayaa ku soo aaday xilli Israa'iil ay xoojisay duqeymaha iyo baaqsiga dhanka Lubnaan ka soconaya gaar ahaan Hezbollah. Diyaaradaha Israa'iil ayaa weli isku dayay inay baaqsadaan kooxdan hubeysan ee Hezbollah ee dalkaasi Lubnaan ka dagaalanta. Dhinaca kale, wasiirka caafimaadka ee Falastiin ayaa sheegay in dhimashada ay gaartay heerkii ugu sarreysay 4,037 ayay maraysaa tirada dhimashada tan iyo 7 Oktoobar dagaalku markuu bilaabay. Dhaawac ayaa kor u dhaafay ilaa 13,000 oo dhaawacya ayaa la dhigay isbitaalada. Duqeymaha ayaa galay maalintii 14-aad oo si joogto ah Gaza loo duqeynaya. Wasaaradda caafimaadku waxay sheegtay in 14 maalin oo duqeyn oo xiriira tan oo ka dhigay 2 toddobaad inay dhintay
ديدان عفر كون بقول صدن التدوبة عينو كودا وعمانو صدح يتبون كونو دادا او دا وعيدو يهن كوبا عادو حاليسان اسبتال دا وعيدو ايالان ايا حد الدول لعان يقلب لعانا وحانا لقبق ايان حالادو يسياد كان كرتو لحال سوقاها بقورتو يدا دالكا سعود عربية محمد بن سلمان نما انتا وحو دبو حق جي ديد مدى بقورتو يدا سعود عربية اي اللي حريرته ان دادك غزة اما دادك غزة كوسوك ان لحاسوقا حاسوقا غزة سعودي وو ديدن يحي مرة متا غيرين وحن كوبا قينا ان لصواف جرو هول قلك ملتري كادن كان رايد كا يوليبا صدو كلا دادك كلا اي غزة كونول اي ويري لحال سوقاها سعودي انتا وكو قد جري قد بدي فريتان كا شركة wadamada islaamka riyad ka soconaya waxa kale oo ku celiyay sida boqortooyada suuudiga kaga go'anta in xal waara loo helo khilaafka falastiin iyo israayil wuxuu sheegay in dadaalada ay tahay in diirada lagu saaro soo celinta xasiloonida si loo helo in colaadka bariga dhexe guud ahaan la soo afjara falastiin ayaa uu sheegay in qasabta in loo aqoonsado xuduudeeda oo la ilaamiyo 1967 inkastoo israayil ay diidan tahay dina akale sida ay ku warantay BBC da Hamas ayaa soo bandhigtay qorshe cusub si loo helo xabajojin gargaar bin aadnimna loo gaarsiiyo waqooyiga Gaza Hamas waxay sheegaynaysay day doonto qaar kamida maxabiista Israa'il balse qorshan waxa la sheegaynaysan ku qancin Israa'il oo shaki weyn ka muujisay inka badan 300 wa inka badan 203 ay ku jiraan ku dhawaa 99 askar oo ciidanka Israa'il ka tirsan ayaa la aaminsan yahay inay gacanta ku hayaan Hamas ee ku haa kale ee ka barbar dagaalama ayadoo maxabiista la sheegay inay caawaa in ay hadda aan la ciqaabin laakiin waxay Hamas sheegtay in ciqaab aad ay wajihi karaan Israa'il ayaa ku doodaysa inay ka shakiisantaa qorshaha Hamas Israa'il shakiigu inay qabta ayaa hadii Gaza gargaar la gaarsiiyo ay ka dhignaan karto in ururka haweesan ee Hamas ay godoomunta ay geliyeen inay heli karaan gargaar dhinaca kale ra'iisul wasaaraha hore ee Israa'il ayaa ka digaya in hadda lagu degdego howlgal dhanka dhulka ah ee lagu qaado magaalada Gaza taa beddelkeeda wuxuu sheegay in duqeymaha uu la wado wuxuu sheegay in Israa'il haddaysan ku degdegi karin howlgal dhanka dhulka ah ee la qaada nooca howlgal ee dhulka ciqaabta ka dhalan karta ayuu sharaxay in qaraxyo ismilaamin iyo weerar kale la kulmaan qasaaraha Israa'il oo sii kordhi kara hadii Israa'il isku daydo weerar dhanka dhulka ah ee ku qaado magaalada Gaza qaybta ququuqooye oo ciqaab adag la kulmi karto dhinaca kale kooxaha Iran ay taageerto ayaa la soo wariyay in hadda ay kordhiyeen weerarada ay ka geysanayaan saldhigyada ciidamada Mareykanka ay ka joogan dalalka Suuriya iyo Iraq sidoo kale ku soo biirida Houthiyiinta Yemen waxa loo arkaa mid kale oo dhaawac weyn u geysan karta Israa'il iyo qorshaydaasi wadida dagaalka Israa'il hadda waxa ku furin laba furun oo dagaal mid waa waqooyiga Gaza oo kooxda Hamas kula dagaalamaysa furinta labaadna waa dalka Lubnaan xadkiisa oo kooxda Hezbollah dagaalka ku jirto laakiin haddana unugyo kale ayaa dagaalka ku soo biiray oo ka dhisna dalalka Iraq iyo Syria kuwaas oo u muuqda in ay dhabax u galayaan gurmadka Israa'il soo gaari lahaa Mareykanka waqti hore wuxuu sheegay in Israa'il si toos ah ay si dadban ba ay u caawin doonaan laakiin gurmadka ay caawinaada Mareykanka ee bariga dhexe imaan lahaa ayaa la sheegay kooxaan hubaysan ay wadada u galeen saldhigyo Mareykanka u lahaa oo Suuriya ku yeelay ayaa la qirxiyay sallamada Iraq kooxda Houthiyiinta Yemen ka dagaalantana milafiic iyo ka soo ridaysa dalka Yemen ay bartilmaameedkoodu yahay Tel Aviv waxay haysta hubka ridada dheereeya ee milafka fog wax ka dila hubkan oo la aaminsan yahay inay gacanta u gelisay Iran oo unugyadani taageerta isku soo duub Israa'il hadda xaalada ayaa ku xul marka la joogo bariga dhexe ma moodayna Israa'il in sidan ay noqon karto inkastoo wali dalal badan ay hadda afka ka hanjabay aan dagaalka ku soo biirin dalalka afka ka hanjabay wali aan dagaalka ku soo biirin waxa qaybka Turkiga oo uu sheegay in isan ka musikir waxa soconaya xakan fidaan wasiirka arrimaha dibadda Turkiga wuxuu sheegay in Turkiga ay ku qasbanaan doonto inay qaadaan tallaabooyin military si loo badbaadiyo malaayiinta shacab ee dhimanaya macluumaadkan oo ku update ka waqtigan aan joogno saaxiibyal jimca wanaagsan update kan wixii kale ku soo kordha isla update ka kale isla warkeena subaxii bari ayaan ku faahfaahinaynaa